فريرada waxa la eegbu sitay muxuu ka sheekeyaa sariir ka sheekeyaa nin hon buma hayne laakiin daawo qaadan jirayo ka bacdi hatta bad buu yelan jiray dubarkii daaqada la saaray waxa leeyeen natus natus kartoonki ya daawadu qaadan jiray kartoonka ee natus waa daawad uu qaadanay oo geedka dheereeyneysan ku taala qolfkiisa guriga ma xabsiga xabsiga aan ugu cadaalay marka dumarka waxaa idhi xatabad in qaatay ma dhigto mabaalahaas cinta ma kanaa toonta inta sawirataana asooyi bilaa idinoo maragtay odayaasi ah saddex lugooda ka wada dhigi lahaydeen horyaare markaad aniga aad leedahay naagtaada iyo bararacaad ka hadlayso naagta meediyaha ka jooji adeer naagtan meediyaha xorbay u tahay waxaan maqli jiray i arkoy waxaa ka dameeya i qariyoy aniga afka aan ku amaano hadda milyuun caawa haddaan kaa jirna biri kuma caayaayo sababta waxaana soo dhex maray fogaati balaan eegno haddana wuxuu ku hadlayo ninkii nooca ahaa maxamed sameeyaan ku dhaartay ilaahaygii maxamed sameeyaan ku dhaartay sariirta markay ila soo fuulayso gabadhaasi anaa cadiga iyo musqushuba ku qasbahay iyo qubayska warna allaa shaydaan ku yaalo waa idi salaamay ilaa shalay waa jiifay waa hargabsanaa waa joogi waayey shiina culayow inaysan weynihii baraha bulshada tahaye malyuun rooble iyo ninkeedii hore magaciisa maaqaani wax ka soo dhe arrintooda milafkii baan baaray halay dhiibaan idhi dagaalka waxaa u baahan tahay markaa arrinta ka qarnacayso xaggee xaaladdu ka bilaabantay aniga waxaa ii soo kicinaysaan dagaal ka bilaabmay cara ka kacday faryadada wax la eeg buu sitay iyo naa'imaankaa la kaa qaad gacantaasaan sitay hay magac dilin ani maxaasaa ii soo kicinayseen war halkaas anu arintaas haddaan eegay ninkaa iyo gabadhaa boqolkiiba boqol waxa gardaran oo dulli ah oo dayuus ah oo bilaadamiir ah oo diin aan waxba ka garanayn oo bilaadadnimo ah ninka anu ma aqaani magaciisa wallahi ma aqaani haddana baran maayo iyadu se wacaan aan dhalay ina rooble isagaa ku bartay iyadaa ku bartay iyadoo meelaha warwarajinaysa war waxaan waxba kala garanayn oo gabadha sariirteeda ka sheekaynaya oo qaabka wada dhaqmaya ka sheekeynaya oo gurigeeda ka sheekeynaya oo awlaaddeeda aan dhaafin oo wax uu la haray aysan jirin weeye gartu ilaahay bay taqaanaa gabadhaasi waa dumar waa umul waa hooyo kii u ceeb asturi lahaa waa isaga maanta haddee candhuufo intaa kaga tufto ama haddee madara qaado haf ku siiso inuu xaggeeda eega xataa maahayn laakiin dunyo aakhiri sabaana la joogaa shiino cule arrintaas u rabaa inuu wax yar ka dhaho waxaa kaa codsanayaa channaalkayga youtube inaad subscribe saarto barteeda facebook follow soo diraado likety commentiga ay soo badiso videogana aa iga sii sheer garayso horta waxa waaye ninkani isagaa horay waxa weeye hadal dalqamisaa ilaahay uga keenay hadda koor baa waxaa la yidhi war gabadha tan aa social mediasaa ula wareegayso oo intaa ummadda islaamka aa wada caayaysaan ama dad kugu kor jaaifaynaysa weri gabadhaasoo berri aad ugu caayinaysid wuxuu yidhi maya ma caayi doono bal waa kane bal iga eega ila eega hadalkiisii maalintaa uu yidhi maxaa fiican afkaaga iyo dhagahaaga la ismaqlaan aniga afka aan ku amaano hadda milyuun caawa haddaan kaa jirna biri kuma caayaayo sababta waxaana soo dhex maray mas-uuliyad baa jirta dhaqan baa jira dhaqan aan mareexaan lagu aqoon bay habartaana keenta horta okay maxaa ka dameeyey waxaan maqli jiray i arkoy waxaa ka dameeya i qariyoy fogaati balaan eegno haddana wuxuu ku hadlayo ninkii nooca ahaa maxamed sameeyaan ku dhaartay ilaahaygii maxamed sameeyaan ku dhaartay sariirta markay ila soo fuulayso gabadhaasi anaa cadiga iyo musqushuba ku qasbahay iyo qubayska hadday nolol jirto horta waxbaa idin sheegayaa midda kale naagtii aniga meherka xalaasha iga diiday ee tiri ila noolow ma hadli kartaa horta afay ku hadasho maleeda gartu ilaahay bay taqaanaa gabadhaasi ninkaa wax walba oo ay soo tiri ooradiisii bay ahayd waa u soo dhexday horey buu usii dardaarmay oo u yidhi haddaan kala tagno dhaqan baa jira anuu gabadha hadal xun ma odhan karo sababtoo ah dadku markay saa lahaayeen micnaha waxay lahaayeen warheedhe gabadha tana hadda saa isku tihiin oo meelaha saa isu baxsanaysaan hadhowda xaaladdiinu meel kale ku dameynaysaa adoo caayaa la arki doonaa su yidhi maya waxay ahayd gabadhaasi wax walba oo ay tiri hadal kasta oo ay tiri wax walba ay ku samaysay si kasta u dhibtay inuu ka laandheereeyo oo dhinaceeda uusan eegin hadalka ay tiri iyo cayda ay soo cayday
iyo hadalada gabadha ka tagay marka la isku daro iyo intii ay tiri oo dhan hal kelmo oo uu ninkaasi yiri hadii ka fad la saaro halka kelmo oo uu yiri ba ka culus waa wax bila diin waa wax bila damiira waa wax aan dadnimo lahayn anigu markii hore baan ogaa inay halka tagayso maliin rooble qof caana tiktok joogtay baraha bulshada maxaa iska adiyad badnayd iska dhagax tuur badnayd cidna aan dhaafin bay ahayd waa guursaday ninkani hadduu guursado waxaa laga rabay inuu gabadhii social media ka farisiyo oo uu ka dhigo murwo gurigeeda dhaqanaysa oo edab leh sababtoo ah mas-uuliyaddii gabadha isaga qaaday markaa wixii ka dambeeya mas-uuliyaddii gabadhaasi isaga fuushay taas ma dhicin dad baa la hadlay wuxuu bilaabay inuu dadka iyada intuu la soo fariisto oo caydii ay ku hadlaysay mid ka xun dadka ku caayo qabiil ma dhaafayn shaqsi ma dhaafayn dad hadda waxaan arkaa qabiil ku taageeraya dadka dadka ugu sukeeya mareexaan jifiyo ka mid a buu wuxuu lahaa waawacale jifiyo iska dhan buu lahaa waawacale bal waa tane bal ila dhegaysta ninkaas fogaatay fogaatay marka uu dadka caayayo qabiilada soomaaliyeed u gafayo iyadii ay la joogto dad baa waxay leeyihiin warniyo gabadha haddaa guursatay oo ay xaaskaagii tahay oo xalaal kuu tahay oo maanta awlaada ku hayso walaalow social media ka saar ya waa lala taliyey waxaa la yidhi haddaa saa ku socotaan meelxilaa ku damaynaysaan jawaabtii dadka wanaagsan ee walaalihii ah uu siinayey waxay noqotay mid inkaaran isaga waa lala talinayey waa la hoga tusaalaynayey waxbaa loo sheegay soomaalida horeba waxuu tidhaahday wax kuu sheegana wax yarba aragtaa waxuu ku siiyana wax badan bal waa kan dadkii walaalihii ahaa ee u nasteexaynayey wuxuu ugu jawaabay bal ila dhugta maysaadadow maadaan ku dhanfayn lahaa markaad adiga aad leedahay naagtaada iyo barara aad ka hadlayso naagta meediyaha ka jooji adeer naagtan meediyaha xor bay u tahay ayadoo meediyaha halkaa ku jirta aad ka guursaday marka inaad xaafadaha ku meeraysato iyo xaasaska ragga ninkaasi nin damiir iyo dadnimo iyo diin ay meel u soo marto maaha nin loo cudur daari karana maaha nin raalligeli laga aqbali karana maaha hadda waxaan arkaa isagoo soo hadloole waa khaldamay ha iga raali ahaa toolaashee kana war hadalku wuxuu ammaan yahay intuu uurka kugu jiro wax aa ka tagtay oo aa habaysay oo aa gabadha ula hartay aanu garan maayo dadka qaar baa waxay leeyihiin waa belo labadooduba oo belo ismana ballansato ismana weydo waxba isma dhaamaan wax kan iyadu waa gabar waaye waa dumar isaga xilo u ahayd isaga xaas u ahayd wax walba oo ay shale kharibaysay mas-uuliyaddeeda isagaa lahaa maalintii ugu horreysay baa waxaa laga rabay inuu yidhaahdo war ma ku guursaday war xaaskaygiiba tahay halkaa fariiso sidii rijaalkii anaa mas-uul kaa ah aanay ahayn maandhay aniga qoftaan guursaday oo xaaska ii noqon lahayd ma tiide nagu kala wad ceebtaa iyo dhiiqadaa maanta lugaa kulama uusan jirin laakiin isagaa shale uga raalli ahaa mas-uuliyaddana isagaa lahaa marka anigu gabadhaas eed badan uma hayo waxa weeye shalayna baraha bulshada waa joogta iyadoo dad iska shiida oo adiyeysa sidiiba isaga joogi lahayd laakiin ninkan maalintuu u yimi waxaa idin gabadha gacanta qabto kama qabane ku soco ku soco ku soco cid walba jiir jiir waxaa rabto dheh buu yidhi markay kelmad isagii soo tiri maalinta kala tageen gabadh la furay waa garanaysaan wixii la rabaa ka iman karaa hal kelma markay soo tirina waa usoo fadhiistay waxbaana ulama harin umana hambayn marka aniga wiilkaa magaciisa aana garanaynin iyo gabadhaa maliin roobel la leeyahay labada boqolkiiba boqol wiilkaa ila gardaran gartuna ilaahay bay taqaanaa wax dadkaas hadda wacdi iyo wax lakala oran karana ma jirto war intaa ha isu dhaafinina waxa hadda wixii ka dambeeya haddaa isisii caydaan isku caayaysaan oo idiin hari anumaba garan karo intaasaan leenahay waa mid subxaanallah shiina culay tan isaga gacmaa ka taagay dhiiqo haddee jirtay waa tan arrintaa dhacday wey haddaa dhiiqiba haddee jirtay waa tan waa dhiiri waa dhooqo waxa kale waxaynu aragnay oo maqalnay ya oo weligeen dhegteena kusoo dhacay ma aha fogaatay waa shiina culay oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu